السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسول واردي عشان يتحانها المادة السابتة نوحان نقل سعوتين جانال كان هكا اكاديمي وحارمنا هالكا انا كسول قد بنو chapter access ايان كسول احجر نوحان مرين equation 4 ايان مرين ني وحالو يفايل وحصوه شا cos x plus 2 and cos x minus 2 اذي وهاي ستا information كان ايان لوسي سايد x ني لاميتا 2 في 3 سايتين ايان لاميتا انتان ولي بي x waxay ku jirtaa quadrant 2 t na waxay ku jirtaa quadrant 4 macnaha angle-adaas ay dhacaan marka aad iskaga fiiri okay cos x plus t hadda u baahan tahay waxay u dhigantaa cos x cos t minus sin x sin t ay u dhigantaa marka labadii cos ka maadaama sin x ta haysto waa ina cos x haysataa si aad u soo heshtan sidoo kale sin t meesha ay cos t waa ina haysataa marka labaas ayaan soo helinaa tilaabta hore qaadina waxay tahay inaan soo helno cos x inaan soo helno cos x cos x ayaan soo helaynaa marka koowaad cos x ayaan soo helaynaa okay cos x maxay la mid noqonaysaa waxay la mid noqonaysaa square root 1 minus sin square x ayaa la mid noqonaysaa iska ilaali taas la mid noqonaysaa okay kadibna waa ku bedelanaysaa haddaa ku bedelato maxaa soo bixi doona waa 1 minus kan soo qaado maxaa haysataa sin x meeqa haystaa waxaa haystaa 2 over 3 ayaa haystaa 2 over 3 ayaa haysataa meesha plus or minus ay ku jirtay iska ilaali plus or minus maadaama ay ku jirtay radical plus or minus waaye marka x maadaama lagu quadrant 2 quadrant 2 hadda x wax cos waxay ka tahay minus inta waxaan qaadanaynaa marka minus iska ilaali minus ayaa noola socda meeshaas inta square ayaa saaraysa okay inta markaan sameeydo calculator gali waxa ku soo bixi doona minus radical 5 over 3 waxa ku soo bixi doonta minus radical 5 over 3 ayaa ku soo bixi doona halka waxaa ku soo saaratay cos x sidoo kale waxay idhimaa inaan soo saaro cos t cos t ayaan soo saaraynaa hadana cos t t maadaama ay tahay quadrant 4 hadda balaas ayaa la qaadanaa oo cos quadrant 4 waxay ka tahay balaas ayay ka tahay okay meesha ayadana waxaan leenahay sidoo kale waxay la mid tahay leenahay square root 1 minus sin square t okay kadib waa ku bedelaynaa marka haddaa ku bedelto waxay noqonaysaa 1 minus waa kana sin t waa minus 1 over 3 square okay ayadana marka calculator gudaha waxaa ku soo bixi doonta 2 radical 2 over 3 waxaa ku soo bixi doonta 2 radical 2 over 3 ayaa ku soo bixi doonta okay inta marka haysato hadda waa raadi kartaa mana cos x and cos x plus t waa soo heli kartaa cos x minus t waa soo heli kartaa labadaba okay marka waxaan raadinaynaa cos x plus t ayaan raadinaynaa waxaan soo raadinaynaa cos x plus t ayaan soo raadinaynaa waxaan soo raadinaynaa cos x plus t hadii la furfuro maxay u dhigmay waxay u dhigmay cos x cos t balaas taaday taa waxay noqonaysaa minus sin x sin t okay kadibna waa ku bedelaynaa marka waa ku bedelaynaa cos x meeqa haystaa cos x waa soo saarta waa taasa waa minus minus 5 radical 5 minus radical 5 over 3 times oo ku dhaxsa cos t meeqa haystaa cos t hadda soo saaratay waa 2 radical 2 over 3 ayadana minus sin x meeqa haystaa sin x waa tana waxaa haystaa 2 radical 3 2 over 3 aan dhaho cafan 2 over 3 times oo ku dhacsan sin t u dambeeya sin t meeqa haystaa waa minus 1 over 3 okay intaas ayaa labadan hadda isku soo dhufato oo kan ka jarto waxaa dhan waxaa kuu soo bixi doona aakhirka hadda isku soo dhufato waxaa kuu soo bixi doonta 2 minus tu calculator gali hal mar calculator wada geli kartaa ama waa taxliili kartaa okay waxa dhahay marka waxa ku soo bixi doona 2 minus radical 2 2 minus radical 2 minus afwan 2 minus 2 radical 10 over 9 ayaa ku soo bixi doonta afwan 9 ku wuxuu ka yimid 3 la isku dhufta waa 3 ayaa la kadibna fuu ala soo sii fuuday waxa dhana waxa intaas ayaa jawaabtu ku noqonaysaa jawaabtu dambe waxa noqonaysaa 2 minus 2 radical 10 over 9 ayay ku noqonaysaa oo balaas ah okay waxaa ku soo hartay cos x minus t cos x minus t ayaa ku soo hartay iyadana cos x minus t iyadana wax kale ma ahane waa inta oo balaas laga dhiga bas waa inta oo balaas laga dhiga marka waxaan leenahay meeshaan cos x minus t na waxay la mid tahay inta oo balaas laga dhiga bas balaas ayaan ka dhigaynaa bas
tirada sida u soo qaada laakiin balaas ka dhig bas okay inta ay ku noqonaysaa waa radical 5 of 3 oo lagu dhuftay 2 radical 2 of 3 meesha minus balaas aan leena 2 of 3 oo lagu dhuftay minus 1 of 3 intaas ayaa isku garaacaysa inta marka isku dhufato waxa ku soo bixi doonta jawaab ku soo bixi doonta waxa noqon doonta waa tan oo minus laga dhiga bas waa tan oo minus laga dhiga wax bas ayuu noqon doonta wax kale ma noqonaysaa waxa noqonaysaa minus 2 minus radical 10 of 9 ayay ku noqonaysaa of 9 ayay ku noqonaysaa okay marka jawaabtu sidaas ayay ku noqon doonta okay marka su'aashan waxay leedahay a b c ayay leedahay intaba waa isku mid marka sin iyo cos aa lagu siiyaa ama laba sin aa lagu siiyaa ama laba cos aa labadeedii kala soo raadinay kadibna saasoo kale u raadinaysa ayaga dhan marka halkan su'aal waxaa la mid ah kuwii kale oo dhan aa la mid ah sidoo kale u raadi marka b waa same la mid ah tan la mid ah b b aa la mid ah c aa la mid ah okay waxaas oo dhan waa hal dariiqo ay ku wada shaqeynayaan ilaa waxay tagayaan c b iyo c aa ku dhig marka b iyo c adiga ku deynaa marka adaa laga rabaa inaad xalido okay marka waa kaaga tagay exercise aan ayaa kaaga tagay as exercise marka soo xalli adiga ka kuwaan la mid yihiin waxba uguma duuna noocaan kale ayaa xallinaya haddii aad sin haysato coskeedii soo heli hadda cos haystana sinkeedii la soo heli marka saas lay ku raadin adigu marka sa qaacidada waxa isticmaalay qaacidada marka sa isticmaal iska ilaali haday sin x ka maqan tahay waxa waxa soo heli waxa ku soo heli square root 1 minus cos square x ku soo heli haddii cos ka maqan tahayna waxa ku soo heli square root 1 minus and sin square x ku soo heli okay plus iyo minus plus or minus summation ku wada jirta waxay ku xiran tahay waaxda aad joogto x tan waaxda ay tahay ku xiran tahay hadii waaxda waaxda ku wada ay dhacdo kale iyo hadii waaxda labada waaxda farad waaxda saddexda mid ay dhacdo ku xiran tahay plus iyo minus calaamadu halkaas ku xiran marka qaabkaas ayaa u raadinaysa qaacidada isticmaala markasta okay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh